aan wali haaji Cali Berigu ciyaaraha sheegi jiray wuxuu oran jiray hayayay ahu kana wuxuu ku daray ama miyo ana caawa waxaan ku daraya dhulka way kaliil fugi dhulka oy kaliil fugi fara baan ku hayso fasalkii la raagsaday sida hogo la filayo fadka kicisa sheedaha furahan udgooni nafta faraxa geliya furcadaha riftoonka iyo fulka baxay la mooda mafaadu ma siciid ba sida fiid cirqaado sida fiid cirqaado dhulka rais fayowiyo kaga tegay naqfarowo qoraxduna fallaadhi kaga fiiday caadi midda badda faciciisada jeegaan farshaxaanu isku filiiqday samadiyo faska dahab la mooda mafaadu moosiciid dhaxaan fikirayo fadhigeennan oo kale intaasoo fariid iyo filkaroon isugu timi inaan fayl wadani qoro farsamada ku deeye firfircoonidaydii farna riixi weydaye ina faarax giirow saacadaha yaree fudud qoftan fulisay hawshaan sannadaha ku foognaa mafaadu ma siciid ba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.